بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وحن ساكا كويا لنا شير باش عالم كا يو دقبحيش عالم كا يو دولة فدرال كسوماليا وسير وسير ديه كردونا وقرشين تعدال الدقنع السيقا رمها قدها اي كمي ديهين اي كسو قيب قلان يو وحيها كردونا الدولة دا امام القبلات كهرشبه اللي قبل كبنادر وان كقاهد ليني شركي بالله آها mashaariicda horumarinta Soomaaliya iyo sida loo maamulo sida loo dirdir gelin karo waxa maanta noogu muhiimsanaa inaannu ka hadalno afarta tubood ee waaweyn ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ansixisay arrimaha siyaasadda loo dhinyahay dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo amniga waxaanu ku dhiri gelinay in wax kasta oo taageero ah iyo wada shaqeyn ah loo soo maro tubaha siyaasadda ee kala duwan ee afarta ah ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka hortabinta u leh golaha wasiiraduna bambixii inoo soo dhamaaday labadii cusho u dambeeyay lagu ansixiyay la iskula qaatay aad bay u fahmeen waxayna diyaar u yihiin inay nagala sheekeystaan aan la wadaagno sidaynu ku wada shaqeyn lahayn loo sii horumariyo.